madahaba mise dahab maaha. Saddexda nooc waxaynu kala saarayna wixii dahaba iyo waxaan dahab ahayn. Marka ila daawada muuqaalkan, muuqaalkeenan waxa uu noqon doonaa muuqaal aad u muhiim ah. Marka halka ay noo dhigintan, marka saad arkaysaan saddexdan weel ayaan soo qaadanaa. Mid waxaan ku shuban doonaa, biyo. Saad arkaysaan water baan ku shubanaa. Marka water baa halka inoogu jiraya. Marka halkana waxaan ku shuban doonaa maadada loo yaqaano nitric acid. Nitric acid maxay tahay? Waa maada burburisa wixii aan dahab ahayn oo dhan. Marka ila daawada muuqaalkan. Marka halkana waxaan ku shuban doonaa waa biyo nadiifinaya acid. Markaad ku shubto weelkii wuxuu dahabka ka nadiifinaya acid, waanu cadeynayaa dahabkana lagu talagalay in lagu kilin gareeyo. Marka hadhow dahabka marka acid dhex geliyo, acid wax ka meedha loo baahan si aanu reaction badan oo aan arkayn aanu u samayn saad ogtihiin. Marka bathroom cleaner baa la yiraahdaa biyahan iyagana. Marka ila daawada weelkaas saddexaadna ku shubanaya iyagana. Marka saddexdeenii weel ayaynu isaga dhigan doonaa. Marka saad arkaysaan kani dahab buu inoola eegyahay, laakiin waxaan jeebin doonaa waxaan inuu dahab yahay iyo inaanu ahayn. Kanna saad arkaysaan dahab buu inoola eegyahay, laakiin waxaad arkaysaan qaabka aynu tijaabin doono haddaba. Marka nitric acid weelkaashan ku shubanay, kan kale waxaan ku shubanay water, kan kalena cleanerkii. Marka ugu horeyn nitric acid aynu gelinaynaa shaygii dahabka aynu uga shakisnayn. Marka gelin markaynu saa u gelina saad arkaysaan waxay noo soo bixi doonaa waxaan inuu reaction sameeyo iyo in kale. Saad arkaysaan waynu ku yarahaynaynaa, waynu soo dhaweynaa. Marka mar walba ka iska ilaali. Toxic baa loo yaqaanaa waxaan kasoo baaqiiq suna weeyaan. Marka markasta be careful inuu sanka kaa galo iyo meelaha. Marka iska ilaali markasta inshaallah. Marka saad arkaysaan isla markiiba markaynu saa u gelinay reaction buu sameeyey, markiiba oo ka cadaaday wixii. It's not gold. Marka maaha dahab waxaan. Marka saad arkaysaan kuwii kalenu gelinay, marka dahabkii saxda hawaka. Saad arkaysaan reaction ma samaynayo. Reaction maxaa loo yaqaanaa? Waa markuu qiiq sameeyo uu karkaro. Kana bal tijaabi haddaba. Kani markiiba suu noqday waad arkaysaa karkaraad buu keenayo inuu qiiqo oo reaction la sameeyo ICD. Marka maadadan aynu isticmaalina waa maado aad u xoogan oo biraha oo dhan burburisa, wixii metal oo dhan. Marka dahabku oo keliyaanay burburin. Marka saa u ogaada markasta. Marka waa maadada lagu kala saaro birta iyo dahabka. Waxyaalo badan baa loo isticmaalaa maadadan. Marka saad arkaysaan bar isku eega iminka labadan. Kani waa dahab saafi oo 24 karada. Kan kalena cadaaday durba dhinaca hoolmay. Waxa weeye waa maar weeye. Waa wax dahab lagu qaldayo oo dahab lagaaga soo dhigi karo. Laakiin inaad adigu ogaato oo aad iska baadho markasta in ay tahay tahay. Marka saad arkaysaan bar weyn yaro goyna. Haddii aynu ololino maxaa ku dhici doona? Bal ila daawada way madoobaanaysaa. Saad arkaysaan way madoobaatay tii aan dahabkayn. Dahabkuna saad arkaysaan uu madoobaanayaa sina ila eega. Laakiinse waa markuu kululaado weeyaan markan uu madoobaanaya. Waa markuu cadaado dab aad u kulul lagu qabto, laakiinse wuu cadaan doonaa isagu oo sidiisii buu kusoo noqon karaa. Halkuu kani kaga soo noqon waayey sidiisii oo saa u fool xumaanay. Marka bal aynu dahabkii soo qaadno, kadib waxaynu dhex gelinaynaa nitric ICD. Marka bal dahabkana waynu soo dhex gelin doonaa isagana. Saad ila arkaysaan dahabkiina waynu soo dhex gelin doonaa isagana. Tani saad arkaysaan reaction kii bay dub u samayn doontaa. Kanina wuu nadiifoobayaa saad arkaysaan. Dahabkii wuxuu ku soo noqonayaa kalarkiisii saxdahaa, nadiif uu noqonayaa. Marka waad ila arkaysaan man filayaa inuu dahabkii sidiisii ku noqday ama uu nadiif noqday marka laga soo saaro dahabkii wakaa. Marka dahabka nitric acid asaa lagu tijaabiyaa, laakiin purity-giisa markasta purity-giisa waxaa lagu tijaabiyaa waxyaalo kale oo ka duwan tan. Marka insha Allah saad arkaysaan wakaa. Marka markasta dadku way isku qaldaan waxaan inuu dahab yahay ma dahab baa mise maaha, laakiinse siyaabo badan baad ku ogaan kartaa waxaan inuu dahab yahay iyo inaanu ahayn. Marka bal ila fiiri haddaba. Marka haddaba bal waxaan iyo bal imika tani say noqotay iyo dahabkii siduu yahay bal ma isku midba, laan waynagii halkaa ku gudagubnay labadaba. Marka bal ila eega haddaba. Bal haddaba keebaa dahaba maanu kii sidiisayn. Marka dahabka waxyaalahan qaaliga ka dhigay bay ka mid tahay inuu yahay shay aan reaction la samayn kiimikalada kala duwan. Maanta haddii aad halkaa bir dhigto, birtu way daxalaysanaysaayo reaction bay samaynaysaayo cimilada bedeli karta. Laakiin dahab haddii halkaa la dhigo cimiladu ma bedelayso, waxba reaction lama falgelayo, reaction lama samaynayo, sidiisaa soo ahaanaya saad arkaysaan. Marka dewaaka
ذهبكي وحي ذهبك إنه كقلدين وتهاس هذا من نترك أي سيدنا هالكين وكين نبى مهمد أي تاي ما دام واحد بضم أو هالكين شو بقى أي ذهب يبين كران أو هيري كران أو واي كورس مهمة يندقان إنه أو ده لجوء وقال إنه وحنين ذهب يجي إن كره هذا بقى أي سيدنا نترك أي سيد الله يقانه إن وأي سيد أدو حوجن مركها واحد كهر يسميرها معركتي لابب كوردن لابب كأدن كوش تشرحه سكولة لابب كود أوكره واحد كهر كرتا ذهب لياشا هي لفتد وحيستان مركها نترك أي سيد جي بهرجيسه أوكره واحد كهر كرتا مركها ذهب لياشا درجيسه كلا ده شو تكهر يسا مركها ذهب لها ده تكتر نترك أي سيد بنو بهان السيب هرجيسه ذهب لياشا كلامه ين يبيان أنا هرجيس ذهب لياشا بدون كود وحيستان وين يبيان أو لترك كوش بيان marka meelaha soo kale ka heli karta marka saad arkaysan waa waxa ugu fiican ee aad ku tijaabin karto waxaan inuu dahab yahay iyo inaanu dahab ahayn labada saad ku kala saaraysa ugu horeynba marka nitric acid isticmaasho marka markasta saa u ogow insha Allah taala in dahabku waadiga arka kana inaanu dahab ahayn wad aragtaa markiiba marka in waa qaab nooca sabad ku ogaan doontaan marka markaba reaction iyo falgalbay sameysaa tan kale een marka een wiiba tan kale laakiin lagu cad tan cadaysaa badanaaba een dahabka marka eenay kululayso ama marka dahabka mid kale u kala duway 420 keeshan eenay 420 ke 20 ke 18 karad marka si 420 karadka ah sida kan oo kale la falgelin ba eenay ICda laakiin kuwa kale 22 karad ka iyo 18 karad iyo marka in yar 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 bila filgiriyano in yar waxay bixinayaan kar yar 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 oo aan dareemin bixinayaan marka purityga een ay seed gaar ah oo loogu tala galay oo mid loogu tala galay in lagu tijaabiyo 24 karad ka iyo mid kale loogu tijaabiyo aya noocaas loogu tala galay marka ay seed in kuma tijaabinaysid haddii kuma tijaabinaysid haddii dahabkaad haysataa yahay mid 24 karad ka hooseeya marka markasta inaad saawla socota qurux badan een marka een waxa kaliya ugu jeebinaysa waa wata oo wax aad u fudud u tijaabsan karto marka insha Allah taala een waad dibsan kartaan badanaaba litrahan baa loo yibiya ama dhowr litir iyo waxba dibsanaysa een waayo waxyaalo badan bay ka anfacaysa imika hadii dahab iyo birisa ka dhex galaan oo kale iyada ku kaasaaraysa waayo marka aad saa u geliso een marka way kala saaraysa isla markaaba marka saad arkaysan reaction bay sameeyaysaa imika nitric acid haddii la galiyo waa karkareysa wixii gabigiisa uu karkareeyo marka imika dahab iyo bir wada socda yani isaga dhex galay kadib waa soo qaadaysaa wax dhex dhigaysaa in biyo nitric acid aad ku meel aad nitric acid ku shubtay badanaaba waxa kaloon idin ka digaya halka nitric acid ku shubaysan markasta yaanay noqon weel bir ah ama weel ka sameysan macdan kale oo bir ah waa in uu noqdaa shay kaliya ee aan ila falgelin nitric acid weyn ee burburin karin waxa weeyaan waa weel caag ah ama macaag laftiisa shilcisay duruusa laakiin si waa inuu noqdaa qurrad shay aad ku shubaysaa weel qurrad ah qurarad waa inuu noqdaa ama glass marka qurarad waxa la yiriiso way iskaga jiri kartaa laakiin si be careful in caag ku dhex shubta caag laftiisa caagadaha way duruusa way kugu daadinaysaa xataa caagad aad ku shubto marka baashani qanjaxan baa laga qaadaa markana aad jaawayinka sameeyayso xanuun badan bay kugu keeni kartaa waa sun weeyaan daqiiqadaa ka soo baxay markii reaction ka sameeyayso marka waa inaad maski ka xirataa ki afka waa inaad ka xirataa waa indhahana waa inaad muraayad ka xirataa waayo haddii isha kaaga duusho wax yar weyn bay indhaha gaarsiinaysa marka aad jaawayinka noocaan sameeyayso waa inaad gacmahaana golof iska shataa waayo suntaasi gacmahaaga way gelaysaa oo waa sun baashani indhahana aad muraayada ka shataa afkana maskiga ka shataa markasta intaa adoon xilmeen ma bas sameyn kartid totalis and waa be careful waa sun baashani marka mar kasto tijaabooyin ka sameynayso waa inaad daqiiqa casi waxa uu keenayaa inuu sambabadaada fariisto oo xanuun ka qaado oo ICD de sambabadaada ay ku googoyneysa waxani waa sun baxaysa weeyaan reaction kan markuu baxo daqiiqa soo boodaya waa sun weeyaan marka be careful indhahaaga iyo sababkaaga iyo wajigaaga gacmahaaga oo tur insha Allah marka halka maanta waxaad ku fahanteen saad arkaysaan dahabka saafiga ah iyo dahabka aan saafiga ahayn ee fake ah sida lagu kala saaro marka dahabkeena inaan dhalan gadismay wad aragtaa saafiga ahaa ee 24 ka karad ahaa laakiin si dahabkii kale inuu isbedelay markiiba ay wixii dahab kale inoogu sheegay markii hore waxa la yiri muuqiyo magacaba ka sinaayeen laakiin sa hadda way kala baxeen mid waliba waxa uu ahaa wish cadeeyay markaa hadda saad arkaysaan
marka haddii iminka aynu reactionka ku dayno ama nitric acid aynu ku yarahayno waxoogaa waxaa laga yaabaa gebigeeduba inay marato oo say u karkarayso marka dambe ay si qiiqan baxaya waa birtii weyaan waa wixii ay ka samaysnayd maadadii ka samaysnayd fargalkani weyaan marka gebigeeduba way baxaysaa badhna waxay ku dhex milmayaan meeshan oo biyahay ku hadhayaan badhna iyagoo qiiqa ayay baxayaan oo marka meeshiiba meeshii aada gashatay fargalka iyadoo maranbaad arkaysaa marka maadadan waa maado aada u muhiim ah oo badanaaba qofkii macdan raadinaya uu baahay markasta inuu jeebka iskagaysto iyadoo qurad yar ugu xidhan ama wax secure ah oo muhiim oo adag ugu xidhan oo ammaana marka aada iyo aada baad mahadsantihiin insha allahu tacaala xiisadeenan maantana halkanayna kusoo gebagabayn doonaa marka xiisadani aada bay faa'iido idinku noqon doontaa maadaama maanta kala saarteen dahabka iyo maadooyinka kale ee biraha ka samaysan marka aada iyo aada baad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu